magacaygu waa muuse saciid xasan waxaan ka socdaa business la dhaho happy baby shopping center oo ah meel caruurta yaryar ay ka adeegan doonto meeshaan waxaan ku soo gaaray markii ugu horeysay waxa la sameeyay barnaamij xayeysiin ah oo migradaha ay sameysay oo internetada iyo bajajka lagu xayeysiyay kaasan soo ablay gareynay oo aanu intaan qorshe ganacsi soo qoranay baanu soo ablay gareynay kamid waxaan ku jiray dadkii la shortlist gareeyay ama lagu liiskii la soo doortay oo 20 qof ahaa labaatanka qof la soo doortay kadib waxaan loo furay tababar tababarku laba bilood buu ahaa waxay ugu dhiirigeliyay laba sababood businesskayga aan aad ugu kalsoonaa inuu yahay business macquul ah inuu yahay business samayn kara faa'iido badan iyo baahida ka jirta bulshada oo u baahan businesska noocaas ah waan rabay inaan ka jawaabo mar tuso in la sameeyo xarun noocaan oo kale ah oo adeega noocaan laga helayo iyo aqoonta aan u leenahay dadka partneriska oo saddex qof oo businesskan aan ku wadaagno aniga iyo xamdi gabar la dhaho iyo gabar kale fartuun la dhaho waxaan rajaynayaa presentationkan aan jeedin doono inuu noqdo presentationkii guul noo horseeda oo ganacsiga iyaga siiya awood inuu helo kharashka u baahan yahay mamadsantiin bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa muuse saciid xasan waxaan halka ka baristi karaynayaa ama ka jeedinayaa qorshahaygii ganacsi oo ganacsigan oo ay ku midaysan yihiin ama partners ku yihiin saddex qof xamdi maxamed saciid fartuun cali nuur iyo muuse saciid xasan waxaad jeedinayaa anigoo ah muuse saciid xasan oo matalaya maanta saddexdaa partner waxaa halkan aan ku soo bandhigay idea-da oo si koobana maadaama waqti uu yar yahay businesskan waxaan rabnaa inaan gadno dhowr nooc oo caruurta adeegeeda dhar iyo maaragtay waxyaabaha kan caruurtu xafaayada iyo caruurta ay xidhaan oo dibering-ka feeding-ka iyo waxyaabaha caruurta ay quutaan iyo waxyaabaha lagu nadiifiyo iyo gaar ahaan waxyaabaha ay ku seexdaan caruurta markay yaryar yihiin sariiraha iyo wax la mida iyo sidoo kale qalabka yaryar caruurta ay ku socdaan oo ku ciyaaraan taas haddii aan detailka aan idin geeyo masalan waxa la dhaho masalan goaliska aan wax yar ka taabto short term goaliska waxa weeye inaanu customers badan helo annagoo isticmaalayna soo bandhigayna quality products iyo waxa weeye price macquula long termka waxa weye inaanu ballaarano oo gobollo ka baxsan gobolka bari oo magaalada boosaaso inaan gaarno mustaqbalka dambe oo waqtiga dheera sidoo kale inaanu ballaarashada aan ballaarinayno businesskayga aan ku soo daro waxa la dhaho family back ama meesha caruurta loo ciyaar geeyo oo aan mar kale mustaqbalka kusoo daro istaraatiijiyadda ama istaraatiijiska aan rabno inaan raacno inaanu noqono businesska ugu caansan ee ahlaabta caruurta iibiya inaanu kaga hormarro qolyaha aan la tartamayno dhinaca qualityga iyo maaragtay adeegaba sanadka 2016-ka dhammaan targetskan waxaan rabnaa inaan gaarno sanadka 2016-ka inagu fod inagu soo haya analyse-ka meelaha uu ku xoog badan yahay businesskayagu iyo meelaha uu ku fursadaha uu haysto iyo waxyaabaha uu treatiska iyo maaragtay meelaha uu ku liito iyo waxyaabahaas markaan ku sameyna analyse waxaa noo soo baxday businesskayagu ama inuu businesskayagu uu haysto marka hore know-how oo ah dadkii aqoonta lahaa ee waxaan rangarayn lahaa inaan haysano haddana ay yihiin dad motivated ah oo aada u jecel inay businesska galaan waxa kaleo aanu haysanaa aanu kaga duwannahay kambaniyada kale oo iyaduna strength ah inaanu alaabta caruurta hal meel isugu keenayno waxa kaleo sidoo kale weakness-ka waxaa ka mid a businesska waa cusub yahay marka businesska maadaama cusub yahay waxaa laga yaabaa dee cusaybkaas inaanu maaragtay uu nagu noqdo xoogay challenge oo isaga weakness uu noqon karo capitalka qudheeda maaragtay waa waxyaabaha aanu ka fekerayno waa start fiican oo branch aan ku bilaabi karo laakiin meesha aan rabno inaanu masalan gaarsiino oo u baahana xoogay wax moodaa inaan iyaduna limited xoogay tahay locationkaasaan haddana waan taabtay waxa weeye roadkan boosaaso waxa la dhahaa airport roadkan degaynaa populationka boosaaso oo 1 million lagu qiyaaso around 1 million inaan u adeegno oo meesha kaliya caruurtu ay soo aadayaan oo dadka waalidiintu ay soo target garanayan marka caruurtu noqoto inaanu noqono oo meesha aanu ka samaynaan rabnaa specific location-ka oo roadkaasna muhiimad gaar u leeyahay halkii waa financial-ka marka start up-ka costs-ka oo registration-ka waxa weeye registration-ka $300 start up furniture iyo decoration-ka oo 1700 cashier register oo miiskii dadka looga adeegi lahaa oo isagana haddaan soo qiimeynay 1600 noqday
marketing oo marka hore advertisement koowaad oo 300 dollar markaan ku start gareynayno 3500 bay noqoto startup ka inventory ga alaabta dharka 4900 baan gelinayna diapering ka cleaning ka iyo blend materials kana 3600 container 3 aan gelinayna food staff ka waxaan gelinayna 4906 subtotal keedu waa 9264 running cost for the first 2 months waxaan noqonayaa security ga 300 transport ga 300 rent ga 400 utility ga iyadana 300 subtotal 1300 taas mar walba waxay ka go'aysa gross profit ka aan helayno monthly estimator ka taas mar walba ka go'aysa halkaas net profit ka soo baxay total ka waa 14400 sources ka aan finance ka rajaynayna waxa kamid ah dahab shiil 12414 aan micro dahab ka rajaynayno iyo savings ka oo 2000 ah total ku waa budget ku u baahnaa ee business ku thank you waxaan ku aftahaadan ciige horoon uu introduce kareeyay ee micro dahab baan ka socona aniga iyo wax weynaan kan bal jibriil wax weynaan waxaad xustay in 17,000 6 month forecast kaaga in 17,000 oo yahay maxay forecast ku ee gross ka net profit ka 6 months ka waxaad xustay 10,000 ayaad xustay maan la oran karin estimates kaas startup baa tahay company cusub baa tahay way waxa ku jira yani maan la oran karin buunbuunin baa ku jirta waxa weeyaan waayo competitors baa jira business cusub baa tahay market key lama qabsan waxa weeyaan marka numberkan maan u yara wey number yara badan ahay really qiimaynta aan sameeyney iyo baarista aan ku sameeyney business kan iyo baahida loo qabo waxaan dhigi karaa waa minimum estimation ka ama haday waa maba haba maximum estimation ka aan run ahaanti ee waa meesha ugu haboon ama qiimaha ugu macquul lacagta expectation ka ugu dhexdhexaadka ah weeye baan dhigi karaa Mr. Muse kulay conceptka Happy Baby Shopping Center anuu waxaan ku jirnaa kulay waa waxaan nahay dalka Soomaaliya waa developing countries waa dalka soo koray xogaa intu badan low class ka iyo magaal boosaasna inta badan middle class ka iyo low class ka ba ka buuxa ina loo sameeyo meel gaar ah caruurta kulay oo dadka inta imaadaan oo marka sa caruurta waxyaalaha caruurta regularly kus alaabahoodi ka ibsadaan suuq fiican ina heli karto ka waran research ma sameystay ma fiirisay dadka inay awood karaan marka sa toyga iyo waxaan blank percentage ka yihiin business ka laakiin ma aha yagu percentage ka ugu badan dhinaca marka laga eego dhinaca kale hadda families ka boosaaso degan in badan oo kamida oo waliba la dhigi karo tiro ka badan 10% 50% ayaa dad caruurtooda u iibin kara alaabtaas oo u iibin kara dhar quality leh haday helaan waxaan ka rajaynayaa kadib jeedinta aan jeediyay fikradeeda ganacsi inaan guuleysto oo kamid noqda businessyada la doortay businesskii aragtidii aan qabnay oo bulshada aan rabnayna ugu adeegnona ay noo suurto gashay inaan bulshada ugu adeegno aan helo fanki aan u baahnayn waxaan ka faa'iideysanay oo ka baranay habka business loo daraasayo marka horeba intaan la bilaabin oo loo sameeyo fursada suuqa ka jirta loo ogaado sida fursada loo qoro sida loo document gareeyo sida maaragtay loo qiimeeyo kadib sida qorshe ganacsi loo sameeyo sida qorshaha ganacsi sida loo suuq geeyo ganacsi sida maaragtay ganacsi loo xisaabiyo sida loo maaragtay loo maamulo maaliyadiisa maaragtay waxaas oo dhan baan ka faa'iideeyay No.